الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوناها جمهورية سوماليلان موسي بيحي عبدي يوفدي وهو قامين ايو ايا سعودان شغوكوي من مقالي حبيد بربرا اي حروتو قبل كالصاحل وحنو مدحوناها جمهورية سوماليلان سعودان كي سنو كوكوتمي حركة شريستا مشاريع رومرنيد او قبل كالصاحل كالسعودان مقالي مدحيس بربرا مدحوناها جمهورية سوماليلان وحاو حركة كتري قلب عصوب اولو قسو كرنيي مسرد عالمي جاه إما قال حبيب دبربرة تاس أخر لوقو قاضيو أذي جد كلا دوان إد كدنا عب حساب مدحينه حركة تريست كدي بوح وقاقب جاي مناسبة بلارن أو لوقو قطع جدها برحد ظهره إد كدا دبربرة تاس أو لوقو وان قلي قلب كعصر جاه إيه مشاريع ظهر مرنيد إيه كأبا قاضي دكدا مقال ذا حبيب كبربرة مدحينه تمورية الصومالي لان مريها دكدا دبربرة يقدمي كعين كشركة دي بي وول أو قعدت كوها يسا دكدا بربرة أي هذا لك الدول ماذا شاك تشيدي أو قطع لقى هرمركا يو وحيابها تعبقر كنقطة دكدا كسعودا هي تاريخ الصومالي لان أي كل هذا هاي منطقة جيس كأفريقيا سلة وطاي دل مدح بنان أو قضية دا قاردة أفريقيا هرمر لين عجنع ساك سمي برنامج كنا يكوي جينا إذا الكيم بدأوا شو عنو ناس مناسبة ده وحي نقطة لقى لو كفرينا إن صدح أما قلبكي دي بي ويل هرتا أي نوك أنتي أي دكتة أوك أنتي مك وينور لما يستريني هاي دكتة نوع حكمت هاي دكتها نوع إذا النوع علوي قان ملتبار بوس ترمينال كا أي وحول بالو قب سنكره إن أي حكمت هو وقلب في عنا وهو ناكسن إن موبايل دي هري إنه وين ما لكن صدح دي مك ودم بيجي اللي ده هذا موبايل كرين كا وحون كهري كون أن سعونين كون وقوي السعودي أو قيبتين إن وح لغوت على قلة قوة السعودة إن شاء الله قوة مركها لغوت على قلة دكدة غرين كرين جنتري كرين كلي رهدو دكدة نعسوب إنه كل سنة نا مركها قوة سين ومانتا يقلب كي كلي نو يمي أيه إن شاء الله تعالى مانتا أنو حركة كشرينا وحن شعل يمك هنا ميكروفون كسور دويو مريه جود وخالد دكدة هالسومالي لان مدن سعيد حسن عبد الله فليتفضل. مدن مدحويني مدن يالي مروين وحانو مانتا هل كان كده فرينا قلب عصب او سو قاريد دكدا عالمي جاي بربرا قلب كاسو اي كمليهين صدح ويش او وين او نوع الله يقانو موبال هابا كرينيس او حد يقو دا قادستو ودي هاي بقول يلا باتنطن قيمه هو دنا يديهين متكبا افر مليون او دولار isu geyntooduna ay tahay 12 million kuwaaso maraakiibta wax ka reegi doona kana dijin doona run ahaantii waxa maanta farxad weyn noo ah in ay yeelato dadkii markii u horeeyay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dajiso markii hore waxaan ku dajin jirnay wiishashka saaran maraakiibta iyo ويشش أي حد يقول اللي يجي هاي كأوبا ذني تضباطهم تن ويشش كي مراكيب تا عن استعمال كرني حلي جا حاجة جا مركه يقالو شغل وين نجي يستاجي كرتي وين نجي يران كرتي سبب طاقة وحوي ضبيش مركه يروح حضن مركب كا كونتينر كله ما قاعد كره أما داو عبوق يسنا يا مرة كقارنا شغل وين تشوتشين كرني لبا لبا ساعدو دا مسد حساعدو تاسو كو كانتا عقبد وين كان عستادا استعماشا تكدا اياه نقبا وحان ما انتهالن كاعدين ايا ايا ارين تاسسوك بقبرو دي ويشاش كان واوينينا اي نقد بول الدونان باهيدا مددا لير اي دكد وقبتي ان شاء الله تاسنوا قول سوهيتي دكدا مضاني مدح وينه مضاني اليامر وين waxa sanadkii hore soo gaaray dekedda berbera isaguna taag cusub oo xadigiisu yahay 3000 hoos baawar halka taagii horena uu ahaa 1400 hoos baawar labada taagba hadda way shaqeeyaan oo maraakiibta way soo xidhaan mudan madaxweyne mudan yaaliye mar weyn maadaama shaqaalaha aanay hore u isticmaali jirin taagan cusub waxa aanu contract uu yarnay si ay noogu tababaraan shaqaalaha taagan cusub oo ka duwan kii hore run ahaantii 100% hadda waxa uu socdaa tababarkii 5 bilood ayay ku jiraan
waxaanu ku eegayahay muddo sanada insha allah waxaanu horay 7 bilood muhiimadda koowaad ee dekeduna waxa weeye in la tayeeyo shaqaalaha dekeda si wax soo saarkoodu u wanaagsanaado boqolkiiba boqol mudane madaxweyne waxa kaloo jirta iyaduna in ay si habsami ah hadda u bilaabatay dhismihii 400 ee mitir ee container terminalka ahaa kaasoo noqonaya mid aada u casri ah wiishashkan maanta halkan waa mobile harbor cranes iyagu taayiray leeyihin kuwani dekeda terminal containeriskaana waa qaar ku dhisan oo loo dhisaan gareeyey insha allahu waxaanan rajaynaynaa hadda dhibta naga haysta maraakiibta waaweyn waxaanay u iman karin dekeda waxaa ka mid ah drifeka oo hooseeya oo halkii laga rabay inuu noqdo 18 mitir hadda maraya 12 mitir insha allahu marka la dhisayo iminka ay dhammaystiranto intaanay bilaabin bisha 7-aad waxaanu bilaabaynaa qoditaankii dekeda si uu gaadho dherarkiisu 18 mitir si mothershipiska ka yimaada china iyo duniduba ay toos ugu soo xidhaan aanu u bilowno markaa transhipmentkii dunida oo dhan dhismihii dekeduna si habsamilo ayuu u socdaa waxaanu jecel nahay insha allahu inaanu ku daba joogno muddadii loogu talagalay ee ahayd 2020-ka bisha September waxaanan filaynaa bil kastana oon ku daba galnaa sidii ay ku dhammaan lahayd insha allahu iyaduna inay soo gabagabowdo mudane madaxweyne mudane yaliyo marwooyin dekedu waa albaabka ama dhuunta Soomaaliland waxa ay wax u soo maraan sidaa awgeed madaxweyne annagoo ku shaqaynaynaa barnaamijkaagii waxqabad ee xukuumadda mar walba waxaanu heegan u nahay oo naga go'an inaanu casriyeyno dekeda oo aan ku soo kordhino mankaniyaadkii ay u baahnayd ee dekedi yeelan lahayd si aanu la jaan qaadno mandaqada ama geeskaba insha allah waxaanu rajaynaynaa 2020-ka September wixii ka dambeeya intaanan gaadhin inaan ku soo kordhino waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dry dock lagaga shaqeeyo maraakiibta maadaama mandaqada halka aynu ku naalnaa ay maraan 3,000 oo markab si ay ugu soo leexdaan ama crewga ay ugu bedeshaan shaqaabuur fara badanna insha allahu waanu rajaynaynaa inaan soo sameyno 2020-2022 haddii alla idhaaha waxaan u yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenka isla markaana ah managing directorka Middle East iyo Africa muxuu ahaa shirkadda DB World Master Suhail Albani who is the vice president and managing director of Middle East and Africa region. The commissioning of the 3 mobile harbor cranes. However, this is not the end of our journey. This is the beginning of a journey that we are going on, and it will continue with the completion of phase 1 of the container terminal and the establishment of the free zone, plus coming up with a whole master plan for the ports where we may make use of the whole port as a multi-purpose terminal which will satisfy the needs of the country and the neighboring country and will make Barbara as a hub, the main hub for the region. That's the vision of DP World, and that's the vision of the government of Somaliland, and that's the vision of the people of Somaliland. We tackled a lot of obstacles with the help of the government and the representative of the government and the people of the Barbara and Sahel. During the last 2 years, we have come over many challenges that with the dialogue and with the help of the local and the mayor and the governor and the port authority, we managed to overcome them. And this journey will not happen without your cooperation and making sure that, I mean, we are all in the same boat. Our vision is to make the port of Barbara the main hub. And that vision will come
inshallah, by end of next year, in 2020, once we finish the first phase of the container terminal, and inshallah, we will start also the project of the free zone, so that we will have the infrastructure to attract investors, international investors, to come and join us and invest and make Barbara their regional office for the whole Horn of Africa and Central Africa. That's the vision that we are aiming at. And without it, and without your support, this will not happen. So we are going through this transformation, and this transformation will take a lot of effort, and a lot of challenges will be ahead of us. But inshallah, with all of the support of the whole team, we will be able to pass through the obstacles and basically all the issues that will come over. From our chairman also, Mr. President wants to send his regards and commitment of DP World to Somaliland. We are always in dialogue with the president and the ministers to make sure that the alignment is always there between DP World and the Somali government. We would like to thank all of you for attending this ceremony, and I will not take more of your time. Inshallah, we will go, and Mr. President will give us some his wise words about the ceremony, and then we will go and start the commissioning of the mobile harbor cranes. madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan marti sharafta madaxda qaranka iyo martida sharafta leh iyo martida inooga timid Imaaraadka Carabta ee uu hogaaminayo Mr. Suhayu oo ah ninka ku xiga madaxa DP World, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda, dhammaan wasiirada iyo mulanka iyo mudankarka Soomaaliland ee fadhiya kasoo qayb galay xafladan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, walaalayaal, qaran ahaan waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horreeya Sheekh Khaliifa, ku xiga Sheekh Maxamed, ku xiga Sheekh Maxamed bin Rashid oo Abu Dhabi xaakimkeeda ah, Prime Minister ku-xigeenkeeda ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda ku soo dhiibatay Soomaaliland inay maalgashi intaa la'eg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa la'eg iyo dadkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada ugu horreysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Soomaaliland oo u haya. Waxaanu salaan taa uu nasoo gaarsiiyey mid lamida ka u waafisan oo qalbiga ah u diraynaa dhammaan madaxda iyo shacabka dalka Imaaraadka. Salaantaa kadib, walaalayaal, maanta maalin waliba dee taariikhdeedii leedahay halkan magaalada Barbara in badan iyo maalmo badan inuu soo joognay soddonkii sane u dambeeyey. Waxaanu soo joognay magaalada Dekedan oo aan dooni kusoo xidhan oo dooyo yaryar oo odayaashii reer Berbere markaa jooga ay ka wakiil yihiin ama ay leeyihiin oo aada u yar ay yimaadaan oo aan biyaba la caban ahayn oo dadku ka qaxay oo leeb jirin oo wixiiba dowladdii kaarta qabtay ee siyaad barbaabisay oo dadku ka soo noqday qaxooti oo cunto lagu hayo shacabka ayaa shalay ahay oo in badan joogteen baynu goob joogu lahay. Waxaan goob joog u ahay afar sano ka bacdi ee la qarameeyey Dekedda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku hayna iyaguna ku dermeeyey dooyaha yaryar laga qarameeyey ee ciida qara laga dhigay. Abaalkeeda waxaan ugu mahadnaqaynaa oo arrinta aynu hirgeliyey isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo fakiyey Maxamed Xaasim Ilaahay oo ciyaal Ilaahay oo nahaystay. Haddaan maalintaa la qaramayn kamaynaan duwanaanayn kulan dhisho kale talaba taariikhiga oo usunta baahay
dadkii oo dimajaray xitaa soomaali hadday tolayo horan marayna waxay qabsan inay taasi xajina waa waajib dhammaanteed nabadda iyo wanaagana inaynu u fidino goobaha kale ee dadku degaan caalamkoodana soomaalidana laga bilaabo taasina waa waajib loodana saaran inaynu ka waarno sidoo kale wixii fal iyo dagaal iyo dhibaato keenayo waynu ka daalay dagaal iyo dhibaato waynu ka daalay nin waliba iyo guri waliba marka waxaan leeyahay occasionkan maanta ee horumarka ah waxaan adkaynayaa somaliland waxgaradkeeda maanta jooga ee talinaya ee madax dowladada xukuumadeed ee madax dhaqan leh ee madax culimo leh ee madax maalqabeen leh ee madax aqooneed leh ee tabcadayaasha aynu ku noolahay ee miyiga jooga beeraha iyo xoolaha yaraynu ku noolay noo hayale waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu ka baxno shakiga iyo kala shakiga wax kala laashaa oynu wax wada yeelano oynu soomaaliland mid qur-aan noqono dabeetana aynu horumar raadsano cimiladu way isbedelaysaa abaare way bateen xoolihi way soo yaraadeen xoolihii way soo yaraadeen markaad aragta wadooyinka dalkaa ka baxda burco eed ilaa iyo ceergaawo socoto waa aragteen kaamoonka wada cas ee dadkii xooluhu ka baxeen caynee fadhiyan ee rajali ilaahay uu wax ka sugaaya ee ku nool sadaqada kiniisadaa laga soo ururiyo hay-ad baa laga boqonaysa hay-ad baa biyaha hawshubtaa hay-ad baa raashisa inaanu ka dabaqanno wey waa inaanu dadkeena xaggeyn u rara ma beeren u samaynaa haddii xoolo loo dhaqo xoolihii ma dhaqmayaano abaartii baa daba taagan haddii aad aragtisa beeru ma badna maanta mustaqbalka soomaaliland wuxuu yaallaa waa badda iyo xeebaha badda intaa leeg baynu leedahay khayraadka intaa leeg bay leedahay mid ganacsi bay leedahay mid cuntay leedahay mid baa haddii ladhaha wishta laga samayn karay leedahay inaan u fikirno weyisnayn u horumar lahan xeebaheen oo dhan oo intaa leeg hortaa soo dekada waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda imaaradkan waa umahadnaqaynaa madaxda berberna oo aada baryaas oo aan shaqaysan iyagoo isku duban waa umahadnaqaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo shacabiga berberana aada iyo aada bay imika u wanaagsan yihiin siday uga shaqeynayaan dadka martida iyo soomaaliland waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo ummaddii ilaahay dhabad soo socota berberi hooygii bay noqotay horumarka shanta soomaaliyeed way isugu imanayaan culays badan baa imanaya xil badan baa ina saaran haddaynu soomaaliland oo dhan ahay bedelkeeduna wuxuu ku dhacayaa un caasimada iyo labada iyo berbera wixii ku dhaca waa labada wadan burcay iyo laada iyo hargeysa taana in loo diyaargaroobo oo madaal kasbada af kasta ha ku hadlaa intaasoo qurumood oo afaa qaadaysa abdowada yar baa boqol iyo sideetan dal inka badan baa ku noqon inka badan baynu qaadi karnaa inuu maskaxdeeda taawada arag u diyaarinaan doolinaa aada iyo aad baan kumahadnaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dekedda berbera qalabyo kala duwan oo wiishashka qaada oo xilli walba shaqaynaya xilliyada ay dabayluhu jiraan iyo horumarka iyo welibana dabayluhu ay dhacayaan shaqaynaya ayuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray waxaana wax cusub oo somaliland usoo kordhay intaanu ku kulmi dirno barnaamijkan oo kale ah waa ridwaan caydiid ismaaciil akiid iyo ibraahim cabdiqaadir ibraahim eagle iyo maxamed ismaaciil salaan oo meel kastaa joogtaan baydu ku dhaafaya asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu